madaxweynuhu foodada uga abuuraya waddanka wax kale maaha waa inuu laba sano muddo kordhina uu samaysto taana lagama yeelay faysal cali waraabe keligiibu xafiis fadhiya u cid buu sheeganaya cabdiraxmaan ciro 12 sano baarlamaanku soo fadhiyey waxaa laga dhaxlay baasha uu cunaa qabto way fiican tahay inaanay da yacni isfarasaari waxaas aan ka dhicin laakiin dood bay u taalay inay doodaan maalmihii u dambeeyay gudaha Soomaaliland waxaa hadalhayn badan ka taagnayna xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland oo madaxweynaha u gudbiyay golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Soomaaliland oo maalinimada shalay ka gudbiyay mooshin xeerkaasi oo maanta loo ballansanaayo in xeerkaasi ay ka doodaan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland aan suuro gelin isla markaasina sawaxan iyo buuq ay xildhibaanadu ka dhex bilaabeen haddaba shacabka Soomaaliland ay waxay siyaabo kala duwan uga hadleen furista ururada siyaasadda Soomaaliland burbur fara badan iyo kharash fara badan iyo adeeb ka kaambeyn ballan iyo wareer iyo asqa inuu gelayna tana hawl yareed haddii sa ay magaranaysaa saas ay suurtoobo weyday de xalka ugu dhow baa kulli la geli doona waddanka fowdo lagu ridi maayo arintaasina madaxweynaha ay u taalaayo inuu hor uur wareejiyaabe hase yeeshee waxa leeyahay xildhibaanadan imaka inay ku kala aragtidu wadaadaan de way ku haboonta waa sax nin walba dee system sax iyo dee wataa waxaan ula habal meel dhexaal isugu yimaado arrinka la dejiyo warbal nidaam waddankan lagu xago oo hala hala keeno in odhan anigu reygay 12kii casho xilli ka badan buu soo celiyey golihii buu ku soo celiyey wuxuu u soo celiyey buu qabaa xeerkani uu markii dambe ugu soo celiyey golaha maadaama wixiina ay uu golaha ku soo noqday xeerkii golaha ku soo noqday waxa weeye go'aanu yaala golaha iminka horta markaanu imaado labada doorashada faa'iidada u leh de iska caday walaa ururadani waxay ahaayeen inay la socdaan doorashadii dhowaan dhacday ee golaha deegaanka in mar lala qabtay ahayd ay ururada siyaasadduna sidaa ku soo baxaan ma garan karo inay arrimo siyaasadeed iyo ka eeganayeen laakiin waddanka waxa muhiimad u leh oo iminka aad iyo aad loogu baahan yahay oo in isbeddel waddanka ka dhaco loo baahan yahay waa doorashada madaxtooyada waddankii uu fadhiistay 4 sano madaxweyne Muuse Biixi hayay iyo 7 sano madaxweyne Siilaan yahay xisbiga kulmi yahay 12 sanoba waddanka dib u dhac bay ahaayeen way jiraan waxay qabteen laakiin waddanka 70% dib u dhac baa ku dhacay marka muhiimadda ugu weyn ee waddanku iminka u baahan yahay waa in xisbigii kulmiye laga beddelaa meesha marka waa in doorashadii madaxtooyada la qabtaa muhiimadda ku jirta iminka ururadan siyaasadda iminka madaxweynuhu foodada uga abuuraya waddanka wax kale maaha waa inuu laba sano muddo kordhina uu samaysto taana lagama yeelayo waana xeer hor yaalla golihii sharci dejinta golaha sharci dejinta nimankan maxaafidka sheeganaya golaha ka baxayana waxaan leenahay dee berri haddii goluhu wax kale qabtona dee qaar kale ka dareeri doona marka intaa ka deysaan sharciga idinkoo dhalinyar sheeganayo nimankanu waddanka iminka loo doortay ee layslahaa waxbay soo kordhinayeen baa tiine inaa ka baxdaan maaha waxaan leeyahay miduu goluhu leeyahayna inaanu ahayn laakiin uu yahay xuquuqu shacabku leeyahay muwaadiniinta shacab uu leeyahay maayo maxaa yeelay 10 sanood buu xisbiyad jireen xeerkanu 10 sano iyo xadaynaya 10kaasina uu xisbiyadu ay jireen dad muwaadiniin oo mutacallimiin oo aqoonyahana oo cilmi leh oo aqoon leh ayaa 10kaas kayuu ku jiray muddad xileedkaasay sugayeen anigu waxaan qabaa muwaadinka in xuquuqdiisa loo sii daayo in garoonka laga tartamo ka mucaaradka inuu tartamo ka bahalkii maxaafidka tartamo maxaa dhacay tii hore waa la tartama xisbigii udub oo xisbi xaakim aha ayaa meesha ka baxay xisbiga wadani baa soo galay marka anigu waxaan leeyahay maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed baa loo baahan yahay midna waan ku soo oreeya anigu 3 xisbi kala guri maayo 3 xisbi waan kaaga warramaya 3 xisbi waa mid daran mid dooro 3 maanta jira mid daran mid dooro weey mid lagu doorto ma leh maxaa yeelay faysal cali waraabe keligiibu xafiis fadhiya u cid buu sheeganaya cabdiraxmaan ciro 12 sano baarlamaanku soo fadhiyey waxaa laga dhaxlay baasha uu cunaa qabto furayo waxaa weeye dalkan oo dastuur buu leeyahay dastuurka haddii lagu dhaqmayo ururadu xilli la furay leeyihiin doorashada madaxweynenimaduna xilli la qabtay leedahay maanta waxaanu taagannahay xilligii doorashada madaxweynenimada la qaban lahaa
imtaagna xilligii doorasho ee urursiyaasada loo dhaqaaqi lahaa maanta madaxweynaha waxaan leenaa madaxweyne dalka qulubka ka daa ilaahu haayo maya mar hanaga wada yeedhsiin madaxweyne ka taasad maanta wadaa madaxweyne maanta adaa markii hore la diiday oo saxiixi waayey maantana adaa soo celiyey adaana xildhibaanadaada ka dambeeya maxaafadko leh war waxaan soo saara xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumadda labaa filinimada hanaga joojiso haddaan shacabkii dooranaynaa fartayadaanu aadnay waxaa weeye afartii sano madaxweyne waxaan ku yidhi dalka intii ka dhacday soo celiyo u baahan yahay madaxweyne waxaan ku yidhi madaxweyne dalka waxaan ku yidhi markaa urur u fura ayuu baahan yahay uma baahna madaxweyne iminka dalkii urur siyaasadeedna ka dhaqangeliya doorasho madaxweynena ka qabta madaxweyne waxaan ku leyna haddaan shacabkii kudoo doortay aanu nahay sharaf baad naga mudantoo madaxweynaha iyagii baa tahay laakiin waxaan ku leenahay madaxweyne doorasho dalka u qabo maanta madaxweyne dalka doorashaan kaga baanay ummadda reer somalilan waa xeer ay in badan sugaysay wuxuu dan u yahay shacabka waad ogtihiin saddex xisbi ayaa siyaasadda somalilan koota ku xidhay taasina ummaddu ma qaadi karayso sidaa daraaddeed marka aan soo ururiyo ummaddu waxay diyaar u tahay in ururada asxaabta la furo oo ay xisbiyo cusub iyo dhiig cusub oo waddanka lagu shubo ay yimaadaan fowdada ka dhacday baarlamaanka somalilandna maanta waxaan soo jeedinayaa baarlamaanka ummaddu waxay idiin dooratay inaad matashaan oo aad ku matashaan doonista shacabka shacabka reer somalilan waxay doonayaan oo danna u ah in asxaabta la furo saa daraaddeed waxaan leenahay shacabka u hiili inaan ururadaa la furin sida sharciga ahina waxa weeye xeerkani maanta madaxweyne wuxuu ku soo celiyey madaxweyne muddadii 12 cashoo gudahood ahayd ayuu ku soo saxeexa oo saxeex madaxweynu labun buu noqdaa saxeex xeerkaa lagu dhaqangelinayo iyo saxeexi golaha dib loogu celinayo markaa saxeexi golaha dib loogu celinaya ayaa xeerkan ku dhacay golahana dib baa loogu soo celiyay marka dalkuna maanta sida muuqata doorashooyinku ma jiri karo dhaqaalaheenni baa liita abaaraa taagan doorashooyin isku xiga hawlun bay noo soo kordhinayaan wax faa'iida inooma haya xildhibaanada inay isfara saaraan oy ku kala arti duwanaadaan maadaama madaxweyne soo celiya xildhibaanadana heerka ay ka taagan tahay maxay xal noo kale runtii horta dee xildhibaanadu xamse muuse cabdi xamse dalxa iyo maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star gudaha magaalada hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga Soomaaliland.